السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا هاي بشة هاي صدق كبشة إن شراد لما كوني كبي لبعضن جودهان وحلوق ديار جروبي دمان قبل الله دل كسومل لان أردن دور شدة دعي دون تا كبي صدق كبشة مي لما كوني كبي لبعضن أو كبيعن ما أنت بريء هدي الحين قرسي دور شدة نه ودور شعليس كده له إن وتاريخ سومل لان ولي هراء قبي قبسومين لبا دور شا أو إسكوسيت كان oo kala ah doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka waa markii ugu horeysay taariikhda ay gali doonto abid Soomaaliland waxa uu dhan karaa waa guul isoo hoyatay qaranka Soomaaliland hadaba si ay doorashadaasi noogu qabsanto komishanka doorashooyinka qaranku waxay ka hawlgaleen wax kasta oo suura gelinaya in doorashadaasi sideedu qabsanto xilligeedna ku qabsanto inay diyaar yahay maanta waxa la kala diray dhamaan qalabkii doorashada iyo shaqaalihii loogu talagalay inay goobaha ka shaqeeyaan shaqaalahaasi guud ahaan tiradoodu 14,000 oo shaqaale ah bay gaarayaan waxa kale oo iyaguna ka hawlgelaya ciidamada oo isugu jira booliska iyo militaryga oo iyaguna tira 10,000 oo ciidan ah ay iyaguna la geeyay waxa kale oo iyaguna tagaya tira kale inta aan ka yareyn oo 8,000 iyo dheeraada oo muraaqibinta xisbiyada ay soo direen waxa kale oo iyaguna ka hawlgelaya goob joogayaasha maxalliga ah oo kor u dhaafay 700 oo qof oo ay soo direen hay'adda SANSAF iyo goob joogayaasha kale ee caalamiga ah oo iyaguna imika dalka ay nagula sugan gobolladana wada tagay wada jooga iyaguna markhaati ka noqonaya doorashadeena qaabka aynu qabsanayno iyo sida ay noogu dhacayso waxaa ku tartamaya doorashooyinkan tiro ku dhow 1,000 qof ayaa ku tartamaya oo u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dhammaan dadka aynu wada shaqaynaynaana waxa weeyaan tirada inta leeg aynu rabnaa inay nooga soo baxaan tiro kooban oo horumarkeen u baahan in Soomaaliland u baahnayd inay gaarsiiyo ujeedada loo sameeyay doorashooyinka waa inta say hadaba inoogu suurta gasho doorashadan waxa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamkeeda iyo in la fahmo yaa ka qayb gelaya doorashada yaa codeynaya maalinta doorashada yaa xaq u yeeshay inuu codeeyo waxa xaq u leh oo kaliya qofkii qaatay kaarkii cod bixinta waxaan doonayaa inaan dadka wacdeeyo kaarka cod bixinta qofkii qaatay ayaa codeynaya kow qofka waxa ugu qoran goobta uu ku codeynayo wuxuu eegayaa qofku kaarka xaggiisa dambe waxa ugu qoran goobtii uu ka codeyn lahaa marka qofka halkaas uu ka akhriyo wuxuu fahmayaa markaaba goobta uu tagayo ee ku codeynayo marka wax xaq u leh qofka haysta kow kaarka cod bixinta ee qaatay muddadii loogu talagalay qofka labaad ee isaguna ay tahay inuu codeeyo waa qofka haysta warqadda yar ee light blue ah oo la bixiyay xilligii kaar bedelka waxaa jira dad badan oo uu ka lumay kaarkii oo komishanka doorashooyinka qaranka u yimid codsaday maadaama uu ka lumay kaarkii in la siiyo waxay ku codeeyaan dadka waxaa loo suurageliyay inay qaataan shahaadada shahaadadaasi waxay la qiimo tahay kaarka cod bixinta waa shahaada orijinaala waa light blue kaasu qofka ku codeynaya qofkii markaa loo bedelay kaarka iyo qofkii loo bedelay degmada amase gobolkii markii hore iska diiwaan geliyey waxaa la siiyey shahaada yar blue ah taasaanu ku codeynaya labada qof ayaa xaq u leh inay codeeyaan wixii intaa ka baxsan dadka qaar baa laga yaabaa inay haystaan warqad yaroo cad oo ah tii waqtigii qofka la diiwaan gelinayay la siiyey si uu u qaato kaarkiisa cod bixinta maadaama kaarkiisa qofkaasi aanu qaadan warqadiina u haysto isaga iska lumiyay chaanskii uu ku qaadan lahaa kaarkii cod bixinta lagumana codeynayo warqadda hadaba dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan qaabkan loo codeynayo maadaama doorashadu ay tahay laba doorasho oo isa saaran qofku marka uu goobta soo galo ee guddoomiyaha goobta uu hubiyo qofkan inuu kaarkan uu sitaa ama shahaadadan uu sitaa ay tiisi saxda ahay tahay wuxuu xaq u leeyahay marka qofku inuu codeeyo waxaanu xaq u leeyahay laba cod qof wuxuu siinayaa golaha deegaanka qofna wuxuu siinayaa wakiilada marka deegaanku sidaynu horeba u sheegnay waa nambar baa loogu codeynayaa waa tiro qof waliba wuxuu leeyahay tiro marka qof waliba mudanaha uu doonayo inuu codeeyo halkaasuu ka eegayaa nambarkiisa calaamad baa ku hortaala
calaamada ku horta la waxay muujinaysa saddexdi xisb qaran iyo musharaxiintoodi qof waliba marka wuxuu u codeynaya calaamada ayay ku horta la saddexdi xisb lama rabo inay xaggaan u dhaafto xaggaan u dhaafto waayo codkii waad ka khasaarinaysaa qofka haddii aad dhaaf dhaafiso sanduuqa yar ama bogoska yar ama afargeyska loogu talagalay inaad ku codeyso marka deegaanku waa calaamadaasu leeyahay nambarkaasu leeyahay markay timaado haddaba golaha wakiilada golaha wakiilada waxa loogu codeynayaa wax weyn calaamad buu leeyahay ah sawir sawir baa isaga ugu yaalla qofka magaca magaciisii baa halkaa ku yaalla waxaa ku yaalla calaamadiisii ama sawirkii lagu garan lahaa astaantiisa iyo halka u bannaan oo ah bogoskii yaraa ee uu qofku ku codeynayay marka qofku waa inaanu dhinacnaba u dhaafin afargeyska waa u ciid waa kulmiye waa wadan sidaasay markaa u siman yihiin oo ay tahay qofka doonaya inuu u codeeyo musharaxiisa aanu la dhaafin halkaa loogu talagalay inuu ku codeeyo ee afargeyska dhexdeeda waa inaan dhinacnaba u dhaafin si aanu kaaga khasaarin ama muran aanu u gelin qofkii aad doonaysay inaad u codeyso ha ka khasaarin codkiisa murana ha ka gelin marka waxaan u sheegayaa codbixiyayaasha in laga doonayo nidaamka inay u codeeyaan haddaba muhiimaddu waxa weeyaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu dhammaystiray lacagtii loogu talagalay inay ku qabsanto doorashada xisbiyadii waxay soo dhammaystireen inay inoo keenaan dadkii tartamaya musharaxiinta ahaa waxa kaloo ay soo dhammaystireen muraaqibiinta inay keenaan komishanka doorashooyinka qaranku iyaguna waxay soo dhammaystireen dhammaan agabkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa doorashooyinka maadaama ay doorashadani tahay doorashadii xildhibaanada ee wakiilada iyo doorashadii mudanayaasha ee dowladaha hoose waa muhiim in loo dareero maadaama waqtiga intaa badan iyo lacagta intaa badan la geliyey iyo hawsha intaa badan aynu gelinay si horumarka dalkeena aynuga dhalno waxaynu u baahannahay maalinta berri ee qof kasta oo xaq u leh inuu codeeyo inuu u baxo goobaha doorashada si wanaagsan ay u codeeyaan intaasoo dhan maadaama oo lasoo qabtay oo xukuumaddii iyo madaxweynihii ay ka howlgaleen komishinkii doorashooyinka qaranku dhameeyeen axsaabtii wixii looga baahnaa soo dhameeyeen maanta waxaa lagu soo wareejiyay mas-uuliyaddii waa dadweynaha iyo codbixiyayaasha codbixiyayaasha ayay maanta la taallaa inay dhammaystiraan oo sii qurxiyaan oo maalinta berita ah 13 bisha ee may u dareeraan hawshaas doorashadana ay soo gebagabeeyaan quruxdeedii iyo dhammaystirkeedii maanta waxay la taallaa dadweynaha jamhuuriyadda soomaaliland marka waxaan ugu baaqayaa waan leeyahay si aynu u gaadhno guul si aynu horumar u gaadhno si aad u heshaan idinkuna xildhibaanadii aad doonayseen berrito inay dalkeenna wax ka qabtaan horumarina gaarsiiyaan inaad u soo baxdaan doorashadaas si mug looga qayb qaadataan xilligeedii timaadaan marka qof kastooba soo diyaargarow maadaama dhaqdhaqaagu aanu jirin maalinta berrita ah ee doorashada qof waliba ha isgeeyo goobta uu ka codeynayo codkiisana sidaa isagoo xor iyo xalaal u dhiibanaya ha dhiibto komishanka doorashooyinka qarankuna insha allah sida ugu dhaqsaha badan ayay uga jawaabi doonaan ay usoo kala saari doonaan xildhibaanada iyo mudanayaasha guud ahaan waxay u kala helayaan saddexda xisbi qaran codadka sida ay loogu kala codeeyo ee ay gobollada uga kala helaan codadka ayay u kala helayaan xildhibaanaduna hadhow waxay u kala cod badan doonaan xildhibaanada iyo mudanayaashu waxay codadka u kala heli doonaan sida ay iyaguna ugu kala cod badan yihiin xisbiga ay ka sharaxan yihiin marka saasaa insha allah loo kala saari doonaa waxaanu rajeynayaa guul iyo gobonimo inagoo doorashadii u dareenna si qurux badan nabadgelyaan inay inoogu dhacdan ilaahay inoo weydiinayaa dhammaan oon salaamaya qaranka soomaaliland.